على سيدنا النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، وحن جعل هذا الوكل نظر قبلنا أن كايدا أنا قال لي مقع دمينا لحسب الكلمية هي مقع انت كلمية تعقرتا قبل كبيري مقعد قبل لي أين مرحبا ورحمة شيء يا سياسي أنا قبل قبل لنطي إنه شعيب حمد مسيحي وزير كالية إمانة قبل قبل utesan arko gobolkana isagoo loo doon fadhiisto ah oo laga daayo xag xagashada farabadan ee beeraha kaga imanaya waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan oo gobolka isugu dubariyey amaba se isuu celinayo jibriil waa miday midnimadii jibraal kur isuu celinayo aad iyo aad baan ku ammaanaynaa waxaan la soconnaa إن عيارها قبل كي يسردين وعيارها قبل قبل كي يسردين عد من زيوه أكتبتي أما سوء غير مجلسي ميجي لما قبل كيبه ما يرقى يد الدعيسي يحوية بيوت نسيه بلا ساب قبل كيبلي ويو إلا مدو عرفت مقعدت بسوهي سوء نقاسي هكا فلسة تاقيدة سياسية يو تذكي قبل كورنا شيء entra gel mushu sutaba yara tumi chitu sogo de ke twit sogo mala sogo kabi bhin ayu man daliyati ku thage ay kushe kisu ye ay type hora ay mastaqat daladan u fidi wa hal ka sulu sulin sarayo kubal kisi yedak kisi adi ya dal go man anan lay lay bon bon so te de la tawso inan na ke yeli shaibe birtagi dadka gobolka u dhashay oo midaysan inay garabtaageen waxaan kaloo qaadanay abadku masiiyey uu noo sheegay inaynu hanteenu gobolka gibilay nahay taageerana dunya xisbiga kulmiy jeebisa bixa cabdi taageero balaanan fudaynu tiina sideeda ayaanu qaadanay insha allah qof iyo labada qofay ka maqan golaha dhexeynta ku jirtaa waxaan aaminsanahay kusoo hawsha soo dhamaynaynaga maqanna keeni aad iyo aad baan uga mahadcelinaya sida wanaagsan u socdo himiladiisuna way fog tahay meel fog ku gaadaya waxaanu ku rajaynaynaa goortay ku aqoonaato allayda inuu isku soo shaqado gudoomiye kuxeenka xisbiga kulmiye markuu gudoomiye maru waaba baxo inuu gudoomiye kuxeenka isagu isku soo shaqi doono gacanaan ku seenayno si uu himiladiisa fog uga gaado u gaado intaasaan kusoo koobayaa nuqulkii hadalkayga waxaanu marlabaa dhammaan badi u fadanaynaa wasiirka warshadaha mudane shaib maxamed yuuse aad iyo aad baad mahadsantaan ku leenahay dadka ugu ogolyihiin midnimo iyo wadajir yaan ugu taageerinaa wabilahi tawfiq asalaamu calaykum horan waa usoo qaaday koobka maanta waxaan ku rajaynaynaa koobka si uu daba taagan yahay labada koobba la soo qaado iyo aliyaatin waxaanu ku rajaynaynaa guul inay ka soo qaadaan koobka waxaan dadinaysaa ciyaartii usta ugu helan yihiin wasiirka ay mabsuud uga yihiin wabaasha hadayna cunto iyo kuwa cagta hadayna cunto aad iyo aad bay ugu helan yihiin maadaama wasiirku haysto dhalinyartii gobolka xoogoodu haysto waxaan aaminsanahay wasiirka kaliya gobol balanqaad balaanan u fidiyey balanqaad balaanan u fidiyey in intuu joogo ay hadgeysay maadaama barbaar taagan yahay ag taagan yahay la shaqaynayo taas waxay tusaysaa niyadsamida u qaba dadkiisa iyo dhalinyartiisa iyo gobolkiisa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa mar labaad fursataad wabilaahi